بسم الله الرحمن الرحيم وحن مر لباد يمر سدحات بدونين ان كهدلو ارنتي مدار كهرجيسه ووري مشكله كتاغنتاي وحن حالي تولى مقلي وريسي عبد الوهاب جنقلو كقاداي ان عبد القادر سلطان محمد تشيكا كي قاد وارنتا كو دفاعي وحن لاي سلطان محمد ورتو وحنا ودا وح كاس ما arinta afka reerkan kuma hadli kartid cid aad mataashaana ma jirto anuu waxaan ahay labadeenu imika waxaan nahay laba suldaan oo reer guuleed suldaan ah oo labaduba suldaan guuda sababta kalifta inuu adigu waad ogtahay markii aad kaalintii adigu buuxin weyday ee aad ku ciyaartay ee ka dhigatay business saldanadii ayaa keentay in suldaan guud oo labaad oo beesh ah la sameeyo sidaa daraaddeed waxaan kuu sheegayaa waxaas wax kaa soconaya inaanay ahayn wax lagaa yeelayana inaanay ahayn cidaad afkeeda ku hadli kartaana ma jirto intaa isagaan ku dhaafi lahaa ta dhulka waxaan u sheegayaa xukuumadda iyo ciddii dabada ka wadaba in waxani wax ka soconaya aanay ahayn wax laga yeelayana aanay ahayn dhulka haddii cid la siinayo wax la siin lahaa dadkii masaakiinta ahaa ee laga qaaday airportka kuwaasaa la siin lahaa laakiin cid caloolweyna oo iyo dad wasiiraa in la yidhaaho madaarkii baa la qaybsanayaa waxaanu yeeli karna maaha waxaanu qaadanana maaha dadka deegaankana waxaan leeyahay dadku haysu soo baxaan dareenkooda ha muujiyaan dhulka ha ilaashadaan sababtoo ciddii dhulka ilaalin lahayd bayn maanta ka ilaashanayna dhulkuna dhulkan airportkuna waa hanti qaran qaranku wada leeyahay waa dan guud cid gaar loo siin karaa ma jirto cid aanu ka yeelnaana ma jirto haddii faraha lagala bixi waayeno waxaa ka iman doonta mushkilad ka weyn oo aymika aan la filanayn markaa waxaan leeyahay war waxan ha laga waantoobo dadkuna fadhiga ha ka kacaan ha diyaar garoobaan dhexda ha xidhaan dhulkana ha difaacdaan sidaasaan soo jeedinayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.